kulanti wacan wanaagsan daawadayaalkuna soo dhawaada wararkii iyo warbixinadii kala duwanaa oo xilidan oo kale aad ka daawan jirteen bejka youtube-ka ee caasimadda jeneral warkan idiin haynana waxa uu la xiriiraa dowladda jabuuti oo warka soo saartay xiriirka kala dhexeeya soomaaliya maxamuud cali yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jabuuti ayaa sheegay in xiriirka soomaaliya iyo jabuuti uu sii ahaan doono mid xooggan kadib xilli uu ka hadlayay arrinta soomaaliya iyo jabuuti wasiir maxamuud ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha soomaaliya uu ku joogo magaalada jabuuti ay xaqiijinayso xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal islamarkaasina labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan arrimo labada dal ku saabsan iyo waxyaabihii laga wada hadlay oo laga soo saari doono warmurtiyeed waxaan idiin sheegayaa xiriirka soomaaliya iyo jabuuti in uu sii noqon doono mid xooggan madaxweyne farmaajo ayaa booqasho ku joogay dalka jabuuti dhiggiisa dalka jabuuti ayuu kala hadlay xiriirka labada dal waxaynu nahay labo dal oo walaala ah oo aan si naba u kala maarmin ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti waxa uu qiray in xaaladihii adkaa iyo midmadowgii soo kala dhex garay xiriirka soo kala dhex galay xiriirka labada dal waa soomaaliya iyo jabuuti balse uu kalsooni ka muujiyey in dhammaanba arrimahaasi laysku afgartay in laga gudbo xiriirka dowladaha jabuuti iyo soomaaliya ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka eliteriya uu ku baaqay in cunuqabateynta hubka saaran laga qaado eliteriya dowladda jabuuti ayaa hadalkaasi caro xooggani ka qaaday waxaana safarka madaxweynaha uu shalay uu ku gaaray dalkaas uu la xiriiray qancinta tabashada reer jabuuti oo ciidamo ka socda jabuuti ay haatani joogaan soomaaliya kuna howlgelayaan magaca amison intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa warkii aynu kaga hadlaynay dowladda jabuuti oo war ka soo saartay xiriirkii ay la lahayd soomaaliya xilli dhowaan madmadow dhinaca siyaasadda uu soo dhex galay labada dowladood daawadayaasha ku cusub bejkana youtube-ka caasimadda jeneralna waxaynu ka codsanaynaa inaysan hilmaamin sabskribe-ka layga sheerka si wararkeenna iyo warbixinadeenna maalinlaha ah ay ula socdaan insha allah